مدحوينها سومالي لانو مان طوان بضحي دالك فرانسيسكا مدحويني كوحيقينك سومالي لانو كقيب قلاي بسم حريق اللو قجري وزارة دارينها دبدي يسكاشي عالمي سومالي لان إذا مدى ودوينك سوماليا وكور بحي وحيالي وقب سومي سندي تقي حبنا كقيب قلاي الشركة كسعود مقالة بيدا بومان تلو قيبية قيبك مدى نقول كدستوركا magaalada gaalkacye xarunta gobolka mudugna waxa aragtiye kala duwan ay ka bixiyeen magacaabidii golaha wasiirada Soomaaliya waxa sidoo kale ku maqli doontaa xubinteeni Britain iyo Kingof dhamaan qodobadaasi iyo qodobo kale waxa uu diyaar ah Maryan Zeela oo nala socodsiin doonta qadar yar oo adeega bulshada kadib السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتو وعنيد لهانتين بتاودي على مركزتو أجوكتان كنا سودو وادا والكيروي لويني كغسو تبيو ستودي سمقالة لندن مدحوينة سمالي لأن أحمد محمد محمود سيلايو أيامات سمقالة هرقيسة وحو وغا أم بحي ودنك فرانسيس كهو شيغيين ومرتقات كهلي واربحان أرقاسي كسابسان فيصل فيفا أي هرقيسين وغسو دري منطقة أمبا بحي جديدة ديارة دهو كهذا لعقال الترناشن لريبوت مقالة دارقيسة وفتي أهو قامل أيو مدحوينها سومالي لان مدني أحمد محمد محمود سيلايو كواسي أوسي تيدا دنكا يعرق فرانسيسكا هالكاسي أو شاقي مدحوينه إناي كهل المرتقاد رسمية دولة فرانسيسكا مدحوين أحمد محمد محمود سيلايو وإنتي ديارة دي قادسي آريكا عقا قادا جديدة ديارة ده عقال الترناشن لريبوت ورباهين تا أقو ورمي يقول كانسا شادة VIP دي مداركا عقال أيوه faafahin dheerada ka bixiyay ujeedada socdaalka iyo martiqaad rasmiga ee uu ka helay dawladda Faransiiska waxyaabaha uu ku qotomo uu sheegay in ay ka wada hadli doonaan dawladda Faransiiska horumarinta dhaqaalaha kobcinta iyo kor u qaadka xiriirka labada dawladood waa Soomaaliland iyo dawladda Faransiiska waxa ka mid ah hadaladii madaxweynaha Saatada waxa wafdi aan hoggaaminaya waan babaxayaa dalka Faransiiska annagu halka مرتقات كهلاي وحان نغو سوى بيري دونا وفتقا انت قد هالك بحسا انا قد يوزيرك ارمها بلانيقا سعيد علي سعر علي شراء ايو مروودة وحان نغو سوى بيري دونا وزيرك ارمها ديبادة وزيرك مدحتويدة ايو وزيرك قنعسقا ايو نغو سوى بيري دونا halka ayaan ugu tagi doonaa dal ka dhigo dalka Faransiiska ayaan u tagi doonaa martiqaad laga fariyay dalka Faransiisku waa dal weyn waa dal xidid naga dhaxayo waa dal aan doonno inaynu wax wada qabadkeena aynu sii kordhino halka u marayaynu ka sii kordhino ama xaq dhaqaale ha noqoto ama xaq nabadgelyo ha noqoto ama dhinacyada kale badee kala duwan loo baahayo ha noqoto mar walba inaynu siyaasadeenna fidinno oo aynu dunida la xidhino oo aynu muxuu ahay aynu kordhisano ودشقيت أن لا يران الدول كواوين سي دنيا بلاد أنا بلسو يحيل كان أون رغدو من وحق أورا وهروس على أون مركا برتقاد كاس ومدان أروق فرحسنا هاي ومدان إن شاء الله الرجال إنه إنه وح دلو وح نسيتشو بدون دلك إثيوبيا هي إنه هالك هاي مطيرو قابسيتشو بدون دبنو واكسيو بدون مركا إن شاء الله تعالى waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas noqdo shir lagu soo guuleysto waxaan dabeedna laga yaabaa inaan dalka ingiriiska ugu sii gudbo oo iyadana aanu muddo yaro kooban oo halka fasaxa aanu ku qaadano oo xagga caafimaadkayga iyo waxyaabaha danaya kale aanu leenahay ka yaro fashilna laga yaabaa marka sidaa ayaan jecelahay inaan dalka iyo dadkaba aan faro madaxweynaha oo maanta warfidyeenadu wax ka weydiiyeen waxa uu ka filan karayo in ay ka soo baxaan shirka wadahadalada ee u dhexeeya Soomaaliland iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya uga soconaya magaalada Istanbul ee xariga dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in uu ka filanayo in uu ka soo baxo mar un aqoonsi ay hesho Soomaaliland madaxweyne Siraayo warbaahinta ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi Saatada waxa ka soo bixi kara Soomaaliya iyo Soomaaliland wadahadalkoodu wuu soconayaa inta soconaya weyn wadana inagu waxaanu rajaynayaa inuu ka soo baxo in dawladda Soomaaliya la ictiraafo waxaanu ka dan leenahay inuu ka dan leenahay
إن الاعتراف كسومالي لاند هي بوزيشن أما موقف كانوا تاجرنا هي الدنتي إنه كشتو المصلحة دي إنه كشتو دوري ده كده عند إنه عالم كنا فاسينه رش سومالي أنا ولا لا رش سومالي أنا كنا عند إنه تدور دون النواطة يقولوا واحد دوني إنه سومالي لاند دي بقول نقطة سومالي أي يقولون أربان إنه رعاية لكن وحنا نكبر القارية بلبا ومدن ولا هاي ما ها بوليس دوري ما هو بوليس قروي وفتي قدي ومدح وينها صومالي لاد او قايمين ايو اي ماتاكا امبابا حي مقالة هرقيسة ايو حيكا كوبناي وزيركا وزارة دو قرشين تقارنكا صومالي لاد دكتر سعادة علي شري مروة دو كوبا دي اي صومالي لاد مروة امن ورس شيخ محمود تردي حقيها قاركا اي مدح وينها يدو مدح وينها اي كاقسي بيري دونان دالكا فرانسيسكا حبنا كبيدو قولاها وزيرة دا اي كاقيب قلي شركا ودا حدالة دا اي كاسعونا يا دالكا تركيكا علي مدح وينه شاقي ان سعودة الكيزاني وكوسي مريك دونو ودا مدا اتوبيا يا انجريسكا انتو اوكو قد تشيرو سعودال كيزا سفر madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray isma cusub oo loo sameeyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland warbixinta arrinkaasi ku saabsan Faisal Viva ayaa markale inoo qaada dhigaya madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jiray isma cusub oo yeelan doonto wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Soomaaliland Ragasi Ugoremba ka haday masuuliyinka socotay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah wasiir ku xigeenka wasaaradda howlaha guuda oo dhamaantoodba ku dheeladay ahmiyadda uu dhismahan cusub ku soo kordhin doono wasaaradda Soomaaliland maanta laga bilaabo waxaanu ku wareysiinaynaa oo iskaal wasaaradda arrimaha dibadda waana bacad qurux badan oo qiimo leh oo dhul badan oo kale laga dhisayo wax qabadka aanu qabanno iyo horumarka maal walba lagu talaabsanayo indhaha caafimaadka qaba way ku farxaan dad bay sidoo kale ugu muuqdaan wuxuu raaxada qoomani waa qalooc qaladna waa toos wixii quruxsan waa fulxumay qalad ku duudan inta wanaagsan baa badan ee wanaagu u muuqdo een xafladeena sharafta leh ee qiimaha leh tan oo qoran maaha guriyo badan oo kale iyo wasaarado badan oo kale oo dhameystiran oo la furayo ayaa jirsa imma kare waxaan ku soo dhaweynayaa oo inoo furayo xadiga ka jaraya madaxweyne ku xigeenka waxaan halkaasii gabagabadii ka hadlay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo mahadceliyay masuuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Soomaaliland sida ay ugu hawlayeen buu yiri horumarinta iyo waliba kobcinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliland ay la yeelanayso wadamada dibadda isagoo sidoo kale madaxweynaha ku xigeenku mahadnaq u soo jeediyay hay'adihii ka qayb qaatay dhisidda dhismahan cusub ee yeelan doonta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri runtii waxa maanta farxayna wada ah in xafiis cusub oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskaashiga caalamiga ah halkan aan furayna maanta runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adii naga caawiyay yani hay'adda USAID oo dhaqaalaha bixisay iyo hay'adda IOM oo fulisay mashruuca aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waan ugu mahadnaqaynaa waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aan hambalyeynaa wasaaradda arrimaha dibadda runtii door weyn ka qaatay sidii xafiiskani u hirgelin lahaa ama u dhismi lahaa waxaana ka mid tahay barnaamijka xukuumadda in wasaaradaha sidaad ogtihiin wasaaradahan waxa ku jireen awal xafiisadii loo oran jiray gobolladii maartay matalayay markii dawladda Soomaaliya ka mid ahayd marka waxa barnaamijka dawladdu maanta qaatay muddo 3 sanadooda in wasaaradaha dhamaantood loo dhiso dhismayaal cusub qaar laga caawiyo iyo qaar barjaha dawladda aan ka dhistaba ka waxaan aad iyo aad u faraxsanahay runtii maanta in xafiiskii aan halkan ku furayno oo shaqo gali doono kaas oo hagaajin doona image-ka ama wajiga dawladda Soomaaliland oo loo noolayno ugu yimaado hay'ada maanta dawladaha iyo maanta saaxiibadanahay in ugu yimaadaan meel maanta wasaaradaha u qiimo badan oo maanta shaqeynaysa aad iyo aad baad u mahadsantiin waqtiga maanta ugu yar waxaan furanahay imkara oo qaxdi ka jarnaa insha Allah intaas kadibna waxa uu madaxweyne ku xigeenku xariga ka jiray dhismaha cusub ee yeelan doonto wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA telefishanka caalamiga Royal TV magaalada Hargeysa taliska ciidamada nabadgelyada ee wadooyinka ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii uu qabsomay sanadkii tagay ee 2013 ka awood silcu ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan muqdisho inooga soo taray taliska ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka Muqdisho ayaa maanta soo bandhigay waxa uu qabsomay sanadkii tagay ee 2013 ka dib munaasabad ka dhacday maanta
magaalada muqdisho ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka saraakiil ka socotay amisom iyo masuuliyiinta maamulka gobolka banaadir taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee dawladda Soomaaliya sareeguuta Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa munaasabada ka hor aqriyay waxa uu qabsomay ciidamada nabadgelyada wadooyinka sanadkii tagay isaga oo ka hadlay qaabka ay muqdisho ugu dhaceen shilalka iyo qasaaraha ay geysteen waxa uu sheegay Cali Gaab إن وضرت شلالك كدعي مقدشة سنة كي هراء أي غاريان كدوات كن لباتني لحشل لحذني شانقف إيكو غيريو دين شلالكاسي باقول كنتني لباقف كلانا إيكو داو عمين ملفي عن بابورتي سمد لانتا هيد وهدى ملفي عن مريسا قادتين تارقدي في رقارة عيدان كنبت قليل ودوينك إيكو غيريو دي إيكوي كداو عمي إيكو غيريو دي هو القلقة magalada muqdisho dhaqane laba xidigle dhaqane halane olaad oo ku geeriyooday qarxi ka dhacay hotel jazeera ka dhacay taariikhdu markii ay ahayd 22/12/2012 kormeer saddexaad xasan maxamed warsame oo ay dileen basoolayda dambileyda ah kuna dileen gurigiisa hortiisa isagoo shaqada u soo socda Xasan Axmed Maxamed oo ku geeriyooday qarxi ka dhacay hotel Makka oo Mukarrama asagoo shaqo u taagan xilligaas fiidnimo Nuur Maxamed Barqadle oo dhaawac ku gaaray lug iyo gacan uga go'ay isgoyska wadaag kadib markii ay la beegsadeen bambo nabadiidka ayaga waxaan leenahay Allaah u naxariisto kuwa dambana waxaan leenahay hawshiina ku dhiirada kolay mar unba dhiman lahaydeen waadna dhimanaysaan sidoo kale saakay halkan waxaan ku bixinaynaa abaalmarino ciidanka oo dhan taraafika way mudan yihiin in la siiyo balse waxaa qurux badan in dad meel hadday ku nool yihiin in tiro yar laga soo qaado oo u noqoto astaan afarta ku tahala oo taxambaha taraafigunoho tilmaamaanehe tugaalaysindihiida oo tubmaraha taraafigunoho tilmaamaanehe qaybaha dambe ee munaasabadan ayaa shahaada sharaf ka turjumaysa waxqabadkooda la guddoonsiiyey shakhsiyaad ka tirsan ciidamada nabadgelyada wadooyinka muqdisho waxaasi xusid mudan afar ka mid ah ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka muqdisho in sanadkii tagay ee 2013 siyaabo kala duwan loogu dilay xaafado ka mid ah gobolka banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya Wais Maxamuud Jilcow Royal TV muqdisho guddiga shirka maamulo sameynta gobolada koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta xubnaha ka qaybgalaya shirkaasi waxa ay u qaybiyeen nuqulo ka mid ah dastuurka uu yeelanayo maamulkaasi geesiya warbixin arrinkaasi ku saabsan magaalada Beedaweyn oo soo diray kulankan shirweynaha ee maamulo sameynta koonfur galbeed ee lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ayaa maanta waxa halkaasii guddiga dastuurka ee maamulka u sameynta koonfur galbeed waxay soo bandhigeen ajendaha ugu horeeyay ee ku aadan dastuurka uu yeelan doono dhawaan maamul goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya gudoomiyaha guddiga dastuurka ee maamul u sameynta koonfur galbeed Dr. Maxamed Cali Xaamud oo halkaasii ka akhriyay isla markaana u soo jeediyay qaybaha kala duwanaa ee bulshada ee ku sugnaa hoolka weyn ee shirarka sida ergooyinka iyo malaaqyada ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in dastuurkani uu yahay mid lagu wado dhawaan in qoraalkiisa loo qaybiyo dhammaan ergooyinka iyo malaaqyada ka qaybgalaya maamul u sameynta koonfur galbeed mar uu Dr. Maxamed Cali Xaamud uu dastuurka kormeerayay qoraal ahaan ayaa waxa uu sheegay hadii la aro ardi amaani شرعية إسلام كدل أرو ما يلي هو أحكام تلي هاقلاس مارك ما يفعله دين تي إن لقاعدة دو يا فعله بكي توحيد كي هاقلاء أحكام تي هاقلاس إساس كي هاقلاء مارك ما يحركور شرعية الإسلام ما يحركور ما يدكال ما يبوا أنت ما يكشيغني هاد أرد يعني إني لتو قبل شيغني ميل مشيغن أو معين إيه باسم مدد دولد كوفر قلبت بيت أوي مارن مثلا ما يسكن له تاس قوان كما يسكن له استنداد وينها اسكن له اسين قوي كورتان ونو قوي كورنا مارا كورنا بدولة كونفر قلبه دقم داس وي مارا كورنا بايد او مارا كورنا خطر مارا كورنا بو اهلا مارا كورنا كسماي مارا كورنا مارا كما يبا انتالي تاس كونغريس كا انتال
delegation ka antaal baarlamaanka antaal ay la yaabnay ma tun arni mar dali tigoolba dunu shaagni ka capital show may buwaa dadkan inkastoo ani hadal la yiri to gobol may buwaa may laha gudbi inta alanka dhisan arwaa tan koryaalo oo korkeen kiyaal yaa ma dani ra'yi han lahan jeedi laakiin markii gudugii fadhaydi may lis la kasay waana laakiin unu go'aanka ma lihiin ra'yi laha jeedi yaana kan dhatka jar may la ra'yi gaduud waaye dhiig waaye dhiigna ma fayla inkastoo dalkan la ka dhamaaday la ka baabay laakiin haddana dhiig wal fayla ma ah may la ra'yi hurudkalka dhagoweel aray is osoob sanal si sheega doon la sheena doon is ofil saas eh inta kala sadiyo waaye kan bulug may buwaa badi way kan agaarkan beerihi waaye hurudkan may naga doon hadaag email sanaga doona hasa yeeshe kulanka oo maanta mid si weyn oo u camirnaa hoolka weyn ee shirarka isla markaana ay soo buux dhaafiyeen dadweynaha aad u fara badan oo isugu jiray maraaqyo ugaasiyo iyo suldaano iyo dhammaan ergooyinka ka kala yimid lixda gobol ee Koonfur Galbeed ayaa haddana halkaasi waxaa suugaan aad u soo jiidatay dadkii hoolka ku sugnaa u soo bandhigay al ustaad Mustafa Sheikh Haaji waxaana sidoo kale fanaaniinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayana dhankooda halkaas ku soo bandhigeen heeso qiiro weyn geliyay dadkii ku sugnaa hoolka weyn ee shirarka ee ADC kan shirweynaha ee maamulo sameynta Koonfur Galbeed ee lagu qabtay hoolka weyn ee ADC da ayaa maanta waxa waa mid ka duunaa maalmihii la soo dhaafay iyadoo dhamaana ergooyinkii ama malaaqidii ku sugnaa ay u riyaaqeen suugaanta ay soo bandhigeen fanaaniinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo fanaanka weyn ee caanka Mustafa Sheikh Haaji Xuseen Nurgeesay Royal TV hoolka weyn ee shirarka ADC magaalada Baydhabo gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay xisbiga mucaaradka ee wadani kaas oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa Faisal Fiva ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inuu ahaa maanta gaaray deegaanka Cadaadle oo ka tirsan gobolka Muradijee wafdi balaadhan oo ka kooban xilibaana ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland kuwaas oo horkacay gudoomiyaha golaha wakiilada isla markaana gudoomiyaha xisbiga siyaasadeedka mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro wafdigu markii ay gaadheen deegaanka Cadaadle ayaa waxay kala kulmeen soo dhaweyn la hadlay iyadoo dadweynaha deegaankaasina ay wafdiga kaga hor imaadeen meel u jirta 5 km degmada Cadaadle aanu gudoomiyaha golaha wakiilada oo ahaa hoggaamiyaha wafdigaasi u salaalay
maray dadweynihii soo dhaweynta ugu sugnaa goobtaasi intaa kadibna waxa wafdiga loo soo galbiyay goob loo asteeyay in lagu soo dhaweeyo halkaas oo lagu qabtay munaasabad meeqaamkeedu aad u sareeyay taasi oo guud ahaan ba soo jeedatay usriintii ka socotay golaha baarlamaanka Soomaaliland halkaas oo goreenba ka hadlay odayaal iyo cuqaal ka tirsan deegaanka degmada Adadley kuwaasi oo uga mahadceliyay booqashada iyo socdaalka ay ugu imaadeen wafdigan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyagoo sidoo kalena u gudbistay fariintooda ku aadan waxyaabaha ay jecelyeen in wax lagala qabto ee kor loogu qaadayo bilicda iyo waliba dhismayaasha laga hirgelinayo deegaankaasi waa degmadii uu ku dhashay uu ku noolaa si fiican baynu soo dhaweynay qalbi furan waa ku soo dhaweynayna hadday xisbi tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo intaba waxaanu soo dhaweynay qalbi furan si fiican soomaa soo dhaweyno soo diyaar u ma nihin madaxweyne waa gudoomiye markii hore siyaasigu waa jilicsan yahay markuu helaan dhabarku noo soo jeediyay ilaahay maanku ugu dhabarkaan noo soo jeedin baan ugu niri siiraanyo halkaasuu kursiga madaxa qabtay wuxuu yidhi ilaahayow anigoo madaxweynaha cadaad la igu soo celiyay wiil waxba kama hayna ballantu noo qaaday saa ugu sheeg madaxweynaha cadaadna way ku sugayaan intaa kadibna waxa hadal kale wareegay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro xildhibaane cabdiraxmaan maxamed jaamac cabdiraxmaan awxoog oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada islamarkaana ah xildhibaan laga soo doorto deegaankani iyo sidoo kale xildhibaane xuseen ismaaciil yuusuf oo dhankooda iyaguna u mahadceliyey dadweynihii tirada badnaa ee sida quruxda badan ugu soo dhaweeyay deegaankaasi waxaana hadaladoodii ka mid ahaa saadada inagu wax badan baynu khayr geedkan weyna khayryada cadaad la isugu nimi mala waxaana xildhibaankaydi ku socodka badan leh baryahan dambe waa yaro mashquulo xisbiga wadan iyo baan ka shaqaynayay laakiin aniga idinku badnaa soo maa imaatika waxa weeyaan annagu saanu idiin sheegnay markaan ololaha ku jiray waxaanu idinku nidhi idinku ballan qaadi mayno webiyo malaba iyo qaar mataqaanaya caanaha ee jannada laga helo xildhibaanadu waxay sameeyaan xeerka xeerka idinku xun ama cashuur idinku kordhinaya ama idin dhibaya inaad ka hor joogsano waxaan kaloo idinku yidhi markaan oleynayay inaannu idin karaacno qofkii waxay la yimaada albaabada soo saamaheen albaabadii wali waanu karaacnaa xeerarkiina waanu ka doodnaa hase basha tahay iyo hadday ballanqaada tahay la yidhi maanta uun waa ku guuleysanayaa baanu u malaynaynaa sidaanu arkayno madaxweynenimada waa ku guuleysanayaa laakiin markaa uu yidhi u qabta iyo maanta geedka aanu hoos joogno haddaynu ka weynayn la mar dambe dooran mayne aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadsanayn waana la geyn doonaa cabashadiinnan waa la kala leeyahay sidaa uu xildhibaanku sheegay aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaa la socotaan inaanay bilaabin maanta weli ololihii muu bilaabmin aniguna inaan ololeeyo maanta uma animan laakiin waxaan kala qayb qaadanayaa shacbigayga soo doortay munaasabadda weyn ee ay leeyihiin cadaadley shacbiga reer Soomaaliland way garanayaan taariikhdeeda way garanayaan inay ahayd hooy waxbarasho inay ahayd meelaha ugu istaraatiijisan marka la eego militariga oo xaruntii militariga waqtigii ingiriiska iyo ilaa haddaba meelaha ugu muhiimsan marka la eego dhinaca militariga ama istaraatiijiga militariga ayay ka mid ahayd waxay ahayd halbowle dhaqaale oo wadooyinka isku xidha Hargeysa iyo Burca iyo Berbera intuba ay maraan intaasi kadibna waxay xildhibaanadii ka tirsanaa golaha wakiilada ee u hoggaaminayay gudoomiyaha golaha wakiiladu ay dadweynaha reer Cadaadley kala qayb galeen duca sanadeed ay sanad kasta samaystaan dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA telefishinka caalamiga Royal TV magaalada Hargeysa gudoomiyaha xisbiga salada haye ee Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay halka uu marayay khilaafka shirweynaha xisbiga warbixin arrinkaasi ku saabsan yahay Sheekh Ismaaciil ayaa inoo haya gudoomiyaha xisbiga muxaafidka kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay khilaafka ka aloosan xisbiga kulmiye isagoo gudoomiyuhu sheegay haba yaraatee wax saa u buurani in aanu ka dhex taagnayn xisbigaasi kulmiye isla markaasina la xalin doono khilaafka yar ee dhex taagan xisbigaasi mowqifka xisbu qaatay aan qaatay baa laga sheegay waxaan qaatoon xisbigan ku hoggaamanaya haddana odaygiisa ahay xisbiga kulmiye kii carooday lala qabayo
كي واحد تبانه إلا بوكسيو إن ماذا حدا حسبك أن كوكا يلقى قردر هذا ودرو قاتا إن واحد اللي يوحيه كي بادبا يوروكا يلقى أو ورالو إيا محاي نغو حران كوضنو تبتنا قف والبا إن نغو قرعيني أو إسوادنا أدو هالكي دقان موقف كانو قادنا واكا نكستو أو واحد كتبانه يحسبك أما شركة واحد تلماما يسيد اللوب حاليو خلافاتك يمورك حسبك إيما هده قادم كشانية كنتانات حسب قولي الدستور كحسب وحال وحي ما دانا أنك يمد حوالو طلابا مديسان أو نكتشان أي نقاضان أو نسك أغنه وحي صور عرض رسالة danka kala gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay khilaaf la sheegay in uu u dhaxay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilayo waxaanu gudoomiyuhu ku tilmaamay arintaas in ay tahay mid waxba kama jiraan maalmaha wax la tumay madaxweynaha iyo gudoomiyaha khilaafsan waxaan sheegaynaa inaan khilaafsanayn ay karsoonidu 100kiiba 100 tahay xaqiiqadana waa arin sheegay hadal diblomaasiya ma Afrika ka هذا الكوكبوتشين ماها كرسوليا السينية حزبك بحديث مركز طوء أنا وأنترس السياسي قالي وحزب حكى دوري مر والبن مدحون وقعد سويتها وأنا أقول راعي وأنا أقول إس لو هذا كريس دي مركي أنا على رأيي قدو منك حقيقة ترت كي كان عيان باسر مدحون وقعد سويتها وأنا أقول إس برعو قولي هذا إلا يقول أشي حزبك قدو كيس قول هذا حمركي وقعد أنت لو تاجي جامع شغل كان يعرف رأيك دميك يا دميك قول عليها ماذا حوينه قعنتها يويتها مركو حكومة ضقبتي هل كان يروى توقتين دميه إساقو أنصدح بلو دولة هم بيقولة شيء حلك إما كان مركي بوق كل ميرعي ترتن كي شروينه صوبحي بوق بضن رحي ماذا حوينه كبر يريك ويتاقروا يحولها اللودة يقول دميه إينا ترت كان عنو يرين سوجيه تاسوك يعني تات كان مانتا يقوله أمرهم يسلم من حولنا رجال الدجال ما يو أما هو حمين أيو من خاتي الواقع. دنك كلا قدوميها أيا كهاد لي قبصو مدة شروينها حزب كولمية أو سوتشي تم إسلام كاسينا بعضي مدوين بدن الله بلنسنا إن أو قبصو ما شركاسي. سدوا كلا قدوميها أيا شيء إن أي شركاسي قبنا تونان سدوا قد خصها بدن لي. كتكو بعد شركة يجي قبصون كذي وادي. قد إذا قام قبض تكن خلنا ما نسي ديار ستراوان ديار بان. وأنا أقول لك أن هذا هو الأمر الذي يحصل على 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 الأمر الذي يحصل تاسنا وطن صعود مركا اي سبتك حزب يقولون يوقعون سيكستبا ها هاتي قدوميا حزبك محافظ كلمية موسى بيحي عبدي ايان عددي ساهين ان او آلا بالله هدل صحافة دا اسلام مركا سينا كور بيحيو حالة كلمية بلستان ايا كينيسا كدب مركي ان بدان الله اسلام دح سعودي ان خلاف باني او دحيو قدوميا حزبك محافظ كلمية ايا والبنا مدحوينها سومالي لان احمد سيلانيو يحيي شيخ اسماعيل تلفزيون كعالمي رويال تي في مقالة هرقيسة arxamida masuuliyiinta la sunnawal jamaa'a ayaa degmada garajir ee gobolka Hiiraan waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu xusay dhalashada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah ka dhigay adaba warbixinta kaasi ku saabsan yahay maxamed abdulle ayaa inoo haya masuuliyiin ka tirsan maamulka ahlu sunnawal jamaa'a ayaa gaaray degmada garajir ee gobolka Hiiraan oo kamid ah degmooyinka ay ka arimiyaan maamulka ahlu sunnawal jamaa'a مسؤولين تاني وهرك عين قدامي كحجين كقولها فلين تمام والكأهل السنة والجماعة أحمد عبد الله الكاس يسيده كلام شيخ مشاكر على حسن يجون وشيت كذوها إن أيدك ديجان ككلاك يبقاتان وين أنت على شدة نبي الله محمد نمت قليين حريص كركيزات بقلال اللي يرى وسجوني أقوله بسناء يسيده كلام وطبيعي كترسن أيضا ماذا مع ملك أهل السنة والجماعة أي سجوني أو قيب قادني حفلة دني وحين صعد دير قصام مرن بذها الدقمة الجريشر قبل كهيران وهرين وح قف جارا كلها ليدت كي كسو قيب كلا مناسبة داسي شاح مشاكل على حسن أو كشي كي سيرة النبي جا نبت قلين حارس كركي ساعات وعلينا هاي وحل ودكسينا عالم كوضل ومارين تنوث بعد جهية سورة دويلة يطرح يبين اياه
dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaalayaal waa maalin ciid ah waa bil dhexdeeda la soo saaray khayru khalqillah ilaahay intuu abuuray kii ugu khayrka badnaa dhalashada islaamka oo dhan ciidu ah oo ay maalintaa farxayaan ayagoo qaadanayo fartoomaya amarkii ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaalaa قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون وحدثت إلى سيدك محمد ومدى هذا إلهي تفضلك أو إذن قوت فضلي ومسلم أو إذن كدغي يا رحمة أو إذن سيئة أو إذن صدر رسولك محمد عليه الصلاة والسلام ummadii ay ku farxa u damaashaado u dabaaldega waxa aad kulminaysaan adduunyada farxaas baa idinkaga khayr badane. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Garijir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha fulinta maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca oo iyagu sheegay in ay bishaani oo kale ay mudan tahay in la xuso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo walaalnimo ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waqtiga muwiidka lagu jiro ood nagala qayb qaadateenna waa ku mahadsantihiin. Dhalashadiisii inaanu weynayno u xafladayno oo tasaduq la bixiyo oo nabi ammaan la qaado oon isu nimaano oon isu ducayno oo lays wacadiyo waa nicmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadcelinaynaa intii xafladdan abaabushay, intii ku bixisay maalka, intii waqtiga ku bixisay, inta ka soo qayb gashay, waa aad baan u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay khayran barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Yaxye Maxamed Cabdulle, telefishinka caalamiga Royal Guraaheel. Wafdi isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo maamulka gobolka ayaa waxa ay gaareen degmada Qalanqale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasina u tagay si ay ku dhigiso uga sameeyaan maleeshiyaad halkaasi dhowaan ay dagaal ay ku dhex mareen. Wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire ayaa warbixinta warkaan caawad wax ka soo diray. Wafdiyo kala duwan oo ka kala socda culimaadiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo wafdi kale oo hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheri Cirfo ayaa iyagu soo gaaray deegaanka Qalanqale oo ka tirsan gobolka Galgaduud hoostagana degmada Xananbuure ee gobolkan Galgaduud. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta ka kala socda Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa gaaray deegaankaasi si ay hubqudhigis ugu sameeyaan kooxa halkaasi ay dirir ku dhex martay oo ah laba maleeshiyo beelood oo wada dega deegaankaasi Qalanqale. Xilliga ay dib uga soo laabteen deegaankaasi ayaa waxaa TV-ga caalamiga ah ee Royal la hadlay madaxa dibuheshiisiinta iyo khilaafixinta culimaadiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca u qaabilsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya Sheikh Shuuriye Maxamed Salaad, isagoona ka warbixiyay hawlihii ay wadeen iyo waxa uga qabsoomay. TV-ga Royal, aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinaynaa isku xirka bulshada iyo xogta uu jecel yahay inuu ka helo nabadaynta cid kasta oo shaqada la timaada. Oo warbaahintaana waa u mahadcelinaynaa. Intaa kadib, shaqaaqadii ugu dambeysay oo ka dhacday gobolka Galgaduud, meel ka mid a tuulada la dhaho Qalanqale oo hoos tagta Xananbuuro, laba nin baa ku dhimatay. Dhacdadaasi waxay ka bilaabatay dilkii macno darada ahaa oo Soomaaliya markii fowdada ay daa'imtay lana waayay dowlad dhexe oo amniga hanata ay dadku barteen, waxaa u gurmaday mujtamac fara badan oo gobolka Galgaduud dhabaan oo ay hogaaminayaan maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud wuxuu ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb isagoo hogaaminaya irga fara badan iyo ciidanka amniga dhabood ilaa cawdaq xeraale iyo balanbalna, iyaguna qolo walba jaadeeday ka baxday. Qolo walbana waxaad moodaa maanta meesha ay marayso baahida nabadda loo qabo iyo bisaylka iyo cid amniga si guud ugu xilsaaran inaysan jirin in bulshadii Ilaahay siiyey awooda iyagu isku kaalmaystaan. Sidoo kale Sheikh Shuuriye Maxamed Salaad waxa uu sheegay in hub fara badan ay ka qabteen labada dhinac, kuwaasi oo isku adeegsanayeen xilligii ay dirirtu ka dhexaysay, isagoo sheegay in kulan weyn lagu qaban doono dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah gobolkan Galgaduud. Waa la afjaray, waa la heshiiyey,
تدواتن إيه الليح قري بالغا قاضي لبضي خاص انتي وذا هذا الكسعودة أمني وهاي عيدان كأمني قهل سنة والجماعة ماهن الله ما أقولين عدك لأو قري سيدتا حانا بالانسان شير مفاتيدا قولك القدود إيه أضياشا لغنك إيه أوركا للي يردي هوينكو دوالا قوان دوانو ودل كان معنا لأنتا إن حل لغارو حالكي سنة ونغضو شريعة الإسلام يوسف عبد الشرتي بيق عالمي قاه إيه رويل مقالدة عابض واق سياسيني وحقرات كتر سنة بيلها أو ديغلي ديغلي مريفلي أيا كسو هرجوستي مقا عاوستي قولها وزيرة عصوبة دولة فدراء كي سوماليا وحاين قتل ما مين نصيب درو يغو كوغاب تشير جرائد مقالدة بيدوية حرونتو قبل كباي وحان شركة جرائد كاقيب قليوريه حسين نور قيسي والبحين تور كان بيدا بكسو دراي kulan kanay sida wada jirka u yeesheen siyaasiin aqoonyahanno iyo malaaqyo ka soo jeeda beesha oo digil oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay isla markaana qayb ka ah maamul sameynta koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn ugu xun yihiin magacaabistii golaha wasiirada ee dhawaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyagoo arintaas ku tilmaamay inay tahay mid cadaalad darro ah sida ay hadalku u dhigeen kadib markii ay dhageysteen ama xubnaha ugu jira beesha oo digil golaha wasiirada ee dhawaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qaar ka mid ah duqeyda dhaqanka ee beesha oo digil oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxay dhamaantood batilmaameen sida tan aniga ah malaasiido maado muuse malaasha malaaqa beelaha digil may ka hadlaane dawladda horaad dara abdulwali soo dhisi dawladdaas oo mid cadaalad darre leh ka dhisi sad buurso ah iyo cabasho ku ina shan beelood iyo walka qayb sidaasi shanti beelood may leen qeybiyay toban iyo koob ومعنا شان وزير إيشان كوهيغان إيه الوزير الدولة كوهي طبان كي ديغل إمنف الله هايان والكي تاكرف علي أبو دي سيسم مالان غيبين معنا ديغل وطنو مايلو كسيي أفرهب نوت تاس سببتيا إيا عباشو كو إن عدال درداس مايكو عصدان ريزوزارا مدحوينها إيو لمان انتح معنا دولة دو كترسن إن عدال درداس إيتو ديب انفيريان هدي انفيري وايان yoon ku fiirsada doon hadii uu digel inuu ilaawada siita oo abdirade tan kal gudoomiyaha baarlamaankana ma inuu maleeyaan in uu soo leedir digel iyo miraf leeyo laakiin saacadan way ku bilaabtay in aragaan in lan leedir digel oo miraf leeyo maana digel uu xasuusana dad sidii ku meel gaarka aan u dhaqmeeyeen wax ka sii xun ayaa u dhaqmeysa shalay waxaan isku ogeyn ama ballanka ay ka qaaday ay ku dhaartay dawladda saddexda ugu sareeyay wali waxay ku dhaarteen in sinaan cadaalad wax lagu qiimeeyo afar beelood baray ahayd waxay soo jeedisay ay dawladda ay kaga baxday ay tiri shan beelood way wax barliyada ma jirto aad iyo aad aan u farxnay laakiin hadda waxaan aragnaa aan arkay u jeednaa waxyaalaha la sameeyay wax yaani aad muxuu aha barki hata ka sii xun in la sameeyo ayaa u jeednaa dawladda ay ka soo laabatay ee awl waayeen qabnay nimin hoggaamiyuhu ku ahayd ayaa waxa ku tabada jirnay oo iyagana ay dhex jireen kulli hoggaamiyuhu ku ahayd leh waxa loo sabro hadda waxaan ogaanay ninkii professorkii oo digil iyo mirafle in sareeyay inuu leaderkii digil isu naqadi oo daah gadaaliye ninkii gabadi oo na soo dhaayta awoodis inuu mirafle leh hadina macnaha ee in ahaydo sidaas daraadiye may ku tabadaane hay'adda garsoorka iyo hay'adda fulinta iyo madaxweynaha ba inuu leaderkii digil ahaa ka takfaray digil كتك فري دول أودي والله إنه كورجي أو مرفل كورجي تاس إياه كتب دان يا سيدا مامول كقاب كدران لورد سي قولها وزيرة قولها وزيرة أي نقدام وزيرة وقت يحما لغو حقري ديجل هاي سيدا وانا اكسان عبد الكافي او قرطينا ان ديجل او كحقري هاينا اد ايام اسود دوينا هنا بروفيسور شوارنا قدومي يا بارماكن والليدر كي maantana waxa noo soo baxday inuu noqday leaderkii mirifli kaliya inuu noqday ayaa noo soo baxday hadii aan nahay siyaasiyiinta salaadiinta aqoonyahanada digil iyo mirifle arintaas mid noo cunsamaysa ma aha wasiiradana la siiyeyna wasiiru balaq ay waayo xukuumaddan la soo dhisayna haddii aan fiirinayn waxay noqotay xukuumadda ugu yacni mataqaana tayo xun uga aqoonyahano xun ayaa noqotay markii dhinac walba u fiirino kulankan ay yeesheen waxgaradka siyaasiyiinta aqoonyahanada iyo malaaqyada ka soo jeeda beesha u digil ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli si weyn looga dareemayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyagoo sheegay markaas in cadaalad darrati ugu weyneed lagu sameeyay beeshaasi
حسين نورجيسي تلفشن كعالمي رويال مقالة بايدوغو هولين في قصة يا لقبل بحرية قحوة تيجي وقوي بريكي يا دو إلهي من كان لقبول استين عندها لافيق ددقاري يا إلهي بقولي كنت الروح عبد قادر عمر عبد الله يا وربحنا رنكاسي كسابسن إنو خيا تردن أوقاري سين لاي شن بقول الروح إنها لافيق يا يا وحا يكونوا لين هاتن حروين كقحوة تيجي كويا لقودها دلكن كين يا سيدا حردن الداب يفو نجح لي يا حاجة دير kuwa soo dhamaantood li ciriiraya kumanaan qaxootiya oo ka soo hayaamay dalkooda kuwa soo u badan dadka Soomaaliyeed hawlaayna fiiqida oo ah maalintii koowaad ayaa waxa lagu guuleystay in indhaha loo fiiqo ilaa iyo 150 ruux soo ka cabanayay in laanta muddooyinkii ugu dambeeyay iyadoo rahaatan ku guuleystay maanta in uu dib aragooda u soo laabto hawlahan oo socon doona labada maalmood ee nagu soo aadan ayay iska kaashanayaan hay'adda gargaarka muslimka ee Australia iyo hay'adda maxalliga ah ee wardo waxana mashruucan ka faa'iideysanaya ilaa iyo 500 oo ruux 350 ruux ayaa labada maalmood ee soo socota la filayaa in indhaha loo fiiqo isla markaana dib ugu soo laabta aragooda TV Royal oo la hadlay qaar ka mid ah dadka indhaha loo fiiqay iyo kuwa kale ee sugaya ayaa waxa ay si aad ah u soo dhaweeyeen talaabada sanan yaan ishan ay xanuunaysay haya marka farxad weyn oo saxo yani farxadda maanta aan qabo waa kula yaab haya oo bilaash ma shaa Allah uu keenay ma jeen bilaash uu keenay ee dadab aan kontan sanan dadab fadhiye aan weli ay arkin dadab oo inda fiican la keenay farxadda aan maanta ku jiro waa kula yaab yani hadda biyaa diwaan qiyaab farxad kale ilaahay noo kabar weyn inuu garabkooda la jiro intan ay qaleen kullu nin walba markuu iridka ka baxo dhulkii cirka uu arko لا يمكن أن يكون هناك أي شيء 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 يمكن xarooyinka qaxootiga ee ku yaala gudaha dalka Kenya gaar ahaan xarada dhadhaab dhagaxley xaga dheer iyo ifo ayaa waxa haatan ku jira kumanaan dad qaxootiya kuwaas oo ka cabanaya duruufo kala duwan Abdulqadir Umar Abdulle Royal TV Nairobi maamulka dawladda hoose ee Burma ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii uu qabsomay sanadkii tagay ee 2013ka iyo waliba waxyaabaha ay qorsheynayaan sanadkan cusub ee 14ka Axmed Barakaale ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inuu haya dawladda hoose ee degmada Burma ayaa maanta waxay qabatay munaasabad ballaaran oo ay ku soo bandhigaysay waxqabadkii uu qabsomay sanadkii tagay ee 2013ka iyo waxyaabaha u qorsheysan sanadkan 2014ka munaasabadani oo ka dhacday hoolka dawladda hoose ee degmada Burma ayaa waxa ka soo qayb galay salaadiin culimadiin aqoonyahanno wax garad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay oo ka sheekay waxqabadkii uu qabsomay xogayaha dawladda hoose ee degmada Burma Xasan Yuusuf Riirash iyo maayirka magaalada Burma Saleeban Xasan Xadi waxaan yaro kooban ka hadlo oo xusaysan kordhaca barnaamijka meesha la wado waxa weeye muxuu ahaa dakhliga oo kale waxa jira waxyaabo oo dakhliga anaga naga lumo oo inaan disi sheegno waxyaabo oo weysi Soomaali ma xirsinayaan wixii tafaasiil oo dhan gudoomiyaha ay sharaxi doonaan waxa kamida muxuu ahaa guryahan kala wareejinta oo kale wax naga lumo nootayada oo kale markaad aragto waxa kale oo aan ahaan farku sameynaa ama wareejinta u sameynay mashruuca hoseed sanitation-ka oo agreement mayorkii hore maamulkii ugu horeeyay uu la galay company-ga annaguna aan sameynay wareejintii oo aan doonayno bal qashinka in badan baa laga cawday inaan dadka la tusno inaan ka kornay qashin inaan gurno ciddii ku habboonayna inaan ku wareejino maadaama la doonayo waxyaabo dawladda dhex qaban jirtay inaan anagu la wareegnayn waxa iyaguna halkaasii ka hadlay
qaar kamid ah salaadinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Soomaaliland waxana ay maamulka dawladda hoose ee degmada Boorama ay ku dardaareen inay halkaas ka sii wadaan dadaalada ay ugu jiraan inay wax ka qabtaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal gabagabadii munaasabadani waxa soo xiray gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir waxana kamid ah hadaladiisi waa aniga ka maamayay maarag waa mudciyaafkood miiska hadii la isugu yimaado waa la isqabanayaa fakarkii aarada iyo qorshaha iyo waxa la doonayo inaad horumarka aad higsanaysaan ayaa la isku qabanayaa qofba dhinaca iska tusaysa laakiin maaha inay banaanka idinka baxdo geesta kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo munaasabadan kadib shir jir ay ku qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxa ay si aad ugu beeniyeen waxqabadkan maanta la soo bandhigay xildhibaanada oo arinta iyo arrimo kale ka hadlayna waxa ka mid ah hadaladoodii waxaan halkan u soo fariistay anigoo ah in waxaan ku rahdaa ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waxa weeyaan waxaan ka gaabnay xilkii la noo soo doortay awalan taas oo ay sabab tahay in fulinta aan dooranay inuu gacanta u taagnay in xilka u dhiibanay anaga garashala aan inaga hayso oonan aqoon hore u lahayn qofkaasi aanu gacanta u taagnay inuu nin hoggaami oo maanta hormoodkii degmada noqo oo ku fashilmay maxaan ku rahdaa maamulkii degmada oo maxay dhibaan dhalo la soo doortay ninka kule maxaan ku dhahay xeerelima ka dacweynaya bulshada iyo dawladda waxaan u sheegay khaasatan dawladda waxaan u sheegay dhexe xildhibaan la soo doortay oo maxaan ku dhahay dambi faraha kula jirin dowliba sida waxa jirta weeyada qofka loo leeyahay oo maxaa ku dhala loo baaro sanadkii la soo dhaafay siday wax noogu qabsoomeen iyo siday waxba noogu qabsoomi waayeen ay wax nooga qasaareen runtii taasina waa waxa bulshadu xaq noogu leedahay inaan wixii naga qasaareen aan nidaano waxa ay sanadkan naga qasaaray waxaan maanta halkan hayaa oo aan uga soo bandhigaya waa go'aankii ama khilaafkii gudoomiyaha iyaga iyo gudoomiyaha xigeenka ka dhacday wuxuu ku saabsanaa warqadan hayaa waa warqad ka soo baxday go'aan fulineed cidda ku saxeexana warqadaas waa maayirka degmada Saleeman Xasan Xadi iyo Xasan Yuusuf Firaash oo ah maayirka xigeenka hogaya maayirka xigeenku isagu wax saxeex ku leeyahay ma jirto waa warqad la rabo in dul shakhsi ama la isku haysto loo gudbiyo oo laguna xalaalayo go'aan fulineed meel maanta aanu taaban karno dul istaag karno fulinta ayadu ay maanta inta ay dul istaagto ay shacab oo soo bandhig kartaa ma jirto isku soo wada duubo bariyihii u dambeeyay ayaa waxa ka jira magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal inay aad u kala jabsan yihiin xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama Axmed Barakaale TV ga caalamiga Royal magaalada Boorama barnaamijka kaalmi kuwan oo barnaamij lagu caawiyo dadka danyarta ayaa markii ugu horeysay waxa uu gaarsiiyay qoysas danyar ah lacag dhan $3,700 ka Mareykanka Maxamed Bareteesh ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo haya gudoomiyaha ololaha kaalmee kuwan Cabdimaalik Muuse Cooldoon ayaa maanta si rasmi ah deeq lacageed oo dhan $3,700 si rasmi ah u gudoonsiiyay qoysta yar oo ku dhaqan gudaha magaalada Burco kuwaas oo hore looga baahiyay warbaahinta kala duwan waxaana ay qoyskan yihiin kuwa ay haystaan duruufo baahsan oo dhinac walba halkan waxaanu u joognaa si aan u gudoonsiino lacageeyo nolo ku soo hagaajiyay qoys danyar ah oo aanu hadda ku suganahay gurigooda qoyskan oo ka maxay dhinacyada iga taagan kadib markii aanu xaaladooda ku baahinay baraha internetka iyo meelaha ay bulshadu ku wada xiriirto waxaan ka mid ahaayeen olole aanu qaadnay oo aanu dadka danyarta wax ugu ururinaynay oo aanu u magac bixinay kaalmee kuwan kaalmee kuwan waa olole runti aanu dadka danyarta ugu tageyno meelaha ay joogaan xaaladooda soo duubayno kadibna bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan u soo bandhigayno canaawinta dadka iyo telefoonadooda iyo meelaha laga xiriirana u soo gudbinayno dadka kaliya waxaanu nahay anagu ololaha kaalmee kuwan inaanu idiiso ama u soo gudbino dadka xaaladooda aanu nahno waa kuwa dadkii saasay u duruufaysan yihiin xaaladooda dhaqaale waa sidaa saasay waxaanu sanayaan canaawintooda iyo telefoonadooduna waa kuwaas ee u naxariista irhamukum man fi sama runtii ololahan oo runtii aanu u aragno inuu bilowgiisa inaan ku guuleysanay ayaa qoyskii ugu horeeyay aanu halkan ku gudoosiinaynaa deeq dhan $3,700 tuu gudoomay lacagta بسم الله الرحمن الرحيم على سيدنا محمد صدح لا كون يتطبع بقول كتك إسلام كن يسوق قرسي صدح كون يتطبع بقول
او دولار وان كا غودومي عبد الملك عبد الملك ان عبد عبد الملك ان موسى الدون وان كا غودومي الهي نعرس جنا كا ورابيو ددي دوينا الله بركيه وان نكي هيركا مانتا ان سو غارسينا عبد الملك عبد الملك موسى موسى الدون مدحيس من جيسة بقى لها الرجية وقوبت النوغة كعي وحي النوغة كالي اللعق صدح كن يتضبط بقل صدح بكن يتضبط بقل حساب تيدتهي بالنوغة كالي إلهي يأساقب محضبان ونقاينا ومدحا وحي نوصو دري نوصو نحينا إلهي وحان وقبرينا نحريس تسايلو كباريقو تايفك يتأخرابا ويليا قبر با إلهي بركة يتعبك إلهي وحسيو نارت الله قرح الشوض سايل نو قرقال إلهي وقرقال وقول إلهي سيو لأنو إلهي وقبرينا قدومين تيعيد كستو وشعلينا كيقيب قادتو برنامج كني كالمي كون أي وحي كلاسو وحجيري كران تلفون نبرك شاشة دكاقة مغضاء ومحمد إبراهيم حسن محمد بريتش تلفشك عالمي رويال برعو أياد بشا عسيه سومالي يدا يا ديخ رشينا وحي قاردي سيدة دنيرا وكل قندق مضى بران ورياه ييغا سعيد أحمد يا وربحين توركان وحمار المدي صلى اللوقي في راشن اد اوتيس الرياضات كمساكين تاكل غن مجالا برن راشيكن ايا وحاب حس هاي دا عالمي غاها بشا عاس اكسو جي دا ودك الكويت وحين اوكيلا تنجي اوغا المنهاج او مسؤول اوغي هي مجالا برن شيخ محمود محمد عمر شيخ حسن مسلم ايا كوب شوكا اها غيبين تراشيكا اها نحمي كاميدا كلها ديغان كمجالا برن كان ميدا ودي دا شوفتا قور انتان لو قيب راشنكا ايا وحا اوغو هورينتي كهال لقوبتا شيخ محمود محمد عمر او كسو جيدي خطبات ان عيب بضان طابانيس الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه اسماعيل الهي مهد الهي كبعدي وحان قلبتا قلبك اللي وادو تاقلنا هاي قيب انتي باقدي كتمي هلال الاحمر وكويت وأنا شلي مدرسة النور خصوصا قيمين اللي وحى فضود أو كلاها محاكرة ذي وابري يفتن ما أنت نسد حد يحافظود مقالة هرسناء وهرسيد يقولش يأه محاكرة قال دورة كلاها على هالك فوق قيمين إنه معك إقرار حديثة داقدني وحى أي محاكرة ذي كفى إريستي أو أي جاريسة إلى سد حبقول أو قيش داقرا سويسو جرتا ان باريس هاف باريسا ان هاف سنكر اي هاف دقيقه عقد سليده ان حبت الى تانقا وشرابه يو ان محل هذا مشكله ان علانه رنتي اد بي محاكره دي خلي لو جيرو يو وعي لو جيرو او سو دغت خلي اد او مناسب او هبون ان اد بان او مهنقينا ان محاكره دي اني او وكيل كاه مؤسسه فلينيس برنامج كان أوليو منهاج محاكرة ذي وحن عادوا جم هالنقينا محاكرة هلال الأحمر ياخذ ونعكسن إعاد كوقيمة بدن حل اللعبة هي هاي إيشو جارسيسي برشاد كنا المجال هذا بدن محاكرة إلى ترى ناس بحلف بقوله كويس هنا إكفاء إريستن إما كنا محارب أنا كور الجيو حسن شيخ حسن أو أحبين كم إذا كونسول كم المجال هذا ولي خاصة قولي هي سبحان جوك تدعى أو إسنا برنامج كي كنا قلقا يتفادنا يي خلي يتفادنا هذه آد بعد غوما هنقينا كنتي هلال الأحمر إيو المنهاج أو أح قلدي فلوني سي مشروع هوش فلوني سي تدكا مساكين تا حولاها راشنك اللو قيبنا يي إيو هلال الأحمر أو إيضنا كانتي راشنكا يددكي كسو حق واردي أو فلينا يو دوكا بدنجي هنتي أو غور كسناج يو أو لبضانا بطرع كاميدا جيي aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waqti runtii aad iyo aad u haboona oo loo baahan yahay dadka masaakiinta ay u baahan yihiin runtii ay ku soo beegantay sida markii hore la sheegay shalay waxaanu bixinay laba xaafadood oo ka mid ah magaalada Baran ee xaafada la dhaho Iftiin iyo xaafada Waaberi maanta waxaanu bixinaynaa halkan u joog joog aan ku nahay inaanu siino saddex xaafadood oo kala ah Geeldoora iyo Golis iyo حسين marka waxa weeyaan runtii aad iyo aad baa looga faa'iideystay dad badan oo masaakiin oo dan yar ah taa mashruuc aad iyo aad uga faa'iideystay oo la gaarsiiyay oo sida aad aragtaan ama sawirka ku aragtaan loo gaarsiiyay insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa wixii kale oo yimaado dadka masaakiinta u yimaadana in insha Allah sidaas oo kale loo gaarsiiyo aad baan ugu mahadsantahay al minhaj oo ah
وجوه برنامج كان فلية أو رنتي سوى العكسن أو هجر بحة أفلية أرنتا أفلية عادي أبلغهم هذا علينا هلال الأحمر أو كويت أنا عادي أبلغهم هذا علينا إن شاء الله تعالى وحلا ما جدك مساكين تا ويبهين مركز طبعا إنه حلا ترى والله تأكله ويبهين ومنهين وكون قار كم إذا ضدك إلا سير راشنكا أم هزعلنا يا إلهي ما مهزلي بشع هيدا كوي إيوه من هاج إيوه من هاج وصوفوليسي وصوفوليسي حوالها حد قالي وعليه إيوه مساكين تنصوفوليسي وعليه وقوقي بشيء وقد باكيرا حوالها بكشغ إيا عدالينا إلا با عدالين دسرع مركا حيقا وحان أمهد علينينا أن بشع عص كوي يعني هاي من هاج من سوق عرسي سي سعيد أحمد فندق رويال تي في بران مقالد عشماني وستك إمارات كعربتها يا لغو قبطي مناسبة لغو حسي سند قردي لباتي تاني مركي لأساسي معمولو قبلت كقاتو ميستي دادا وربحناني كاسي كوساب سنعا برساق علي يا عشماني نوغا صوتري waxaa xaflad si heersare ah loo soo gaasimay ka dhacday wadanka isurtaga imaaraadka carabta gaar ahaan magaalada ajmaan xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada xafladan ayaa ulajeedada loo qabtay ahay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegta yagleelka maamulka khatuma state of somalia xafladan ayaa waxaa khudbada dhacay badan taabanaysa ka soo jeediyay dadweynihii ka soo qayb galay waxana xafladan ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha maamulka khatuma state of somalia tacabur waxana hadaladiisi ka mid ahaa waxa isku beegmay munaasabada fiican oo ah khatuma khayra iyo dhalashada rasuulka kaleey salaatu wasalaam nasiibka waqtiga isku beegay inta ka badi waxa runtii waxa weeye amaan mudan dadka reer taleex ee caasimadda khatuma ku sugan ba amaan mudan dadkaasi waxay markhaati fureen in aanay laba aabba lahayn aabba kaliya leeyihiin salaam baan u dirnaa amaan baan u dirnaa inta markaan ka gudbo marka waa shoo dhaweyna walaalahayaga maanta garowa ka talinaya cabdiweli madaxweyne cabdiweli waa shoo dhaweyna waxaan ugu soo dhaweynaa waxa weeye ehelnimada ku soo dhaweynaa annagoo wax kale leh baanu haddana wax oda leenahay xafiis maanta ajnabi iyo islaam iyo gaalabaleedo dokumentka khatuma oolin ama qoosi khatuma oolin ma jiro ama af xabasha lagaga hadlo ama af ingiriiska lagaga hadlo ama af carabi lagaga hadlo ama sawaaxili lagaga hadlo hadda jeebka wax ku ayaa hadda jeebkayga wax ku ayaa waraaqdu soo qoray xeerlaaliyaha maxkamadda heeg u soo qoray baan ku hayaa jeebkayga ولا تيف قال واسينا يا إيه فرولا يا أنت الأكشوتي لدوني اللي جيو حسوقة تلحقيش تي وراح نرجع دايو أولاد يا دقالك هنرجع دايو هدي لا ديو وايو كوبي لما تصل نبى نجلس للدقال مين وأنا قنا أولاد وأنا أقول عصب ما حقيقة تهوي خارجي وحنا شو قبل جبنا سومالي هنورات سومالي هم دود سومالي إيش رعدو خاتم هنولات هجرتو هجرتو هباقي هنغطو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا إساقنا حيقاي أو مدى شكاها اللي بروفيسور موسى علي أبوكر وحنا يري وحاوي أنقو حبتنا دوني ما ينو إنا نعيدنا حبات كله في الدوني عيدنا قميسان كرتان مجرتو عيد هوستي نقلين كرتان مجرتو عيدنا قرين كرتان مجرتو إلى أنغو بعد الربا أنغو أنا سقرين مويان خير خاتمو إد وحكا غادي كرتا مجرتو إد كل أنت أنا مجرتو إد كا أود بدل مجرتو إد كا تعليم بدل مجرتو إد كا عيدا بدل مجرتو إد كا حول بدل مجرتو أدوغو دوبي سوبر نغو أدوغو إس إيك أدوغو وحا تهي إيك إد وحكا غم غيهين إيك وحا دون إس إيك وحا دهيكسان إس إيك وحبدت كلها كوحو غني وحبا عيدنا فرتها كفيقين Do your homework داد با داد كودي هورو مرعاني دولد دي لحدا كيد ألتاي إلا كوبي ساقاشي بربورتاي هورو مرعاني قارين
دد بدل كودي قارسي دد نمر بدين عبيو عراري مر بدين عبيو وردي ما لين بشار بيكشين ما لين بوح بيشي قيا ولا ندب يسوقون نقول حتى إنه قرن واحد إنه هنا وقارن واحد ربنا حتى إنه قرن وين له دينا كعبا قرني مرك أخير سو ما لا وحلاه هكود علينا وقتنا هيسكق قادنا وحبنا هيسوريننا أفر مر بمالي إديني هذا دونا نبريه دي كسر صعودا أو مرة دي كسر صعودا وحبي دي كورين مايان خير خاتمنا خير خاتمنا مسير كودة يدل كودة يدل كودة يحوله هودة يجا عليه يجا أو أهريمين كرا يجا كجدومين كرا يجا جران كرا وحقوها بون يا وحقوها بون نينو ما جدومين كرا حتى لقتك تنا إذن بوح حديد والله أنا وديدين والله هو يالي كرا سيدان يا شيخ يا سيكا دارن بوانو يالي كرا يا داريس نمالا يا ورال نمالا يا دالاشالا يا وحوالا وراقا يا الله في دنين حقي ندوني من حقا يغنو داي وحكا لو ميشا كتيرا متيرا وحن ليه سومالي وي اما الدولة دا سومالي يدا لحي الهي او نحرست حدا قعان وحكتري ويدين قف كدنتا سوماليات يا من نمالا سوماليات يا علاك الصوماليات هو اللبن حداد دولة نمالة وحباك وتركا الويدين أميدي يهانا كلمات مكورة كالويدين كلمات إذنكو الدولة دا أما دا حويناه أما دا حوينيه أمد الصوماليات ماني كاليا انتو مالي سيسوات تاقي أمد الإباطيسان كما هذا براين منستر كما هذا وسير كما هذا دولة دا وحان ليه وهذا قاعد وإحنا وقفنا ويدين ونقول تاجر ويدين كلمتنا ما نقول تاجر ويدين وحنكون صورونا يا خير خاتموا إلى هاي هيدين لا تشري وإلى هاي هيدين لا تشري وإلى هاي هيدين لا تشري تشرى دي بسقون نقلة مركا تشتان القرآن يا لتان صمد إيا أرد كمال إذا كحيل ما تشتو إذا دول ليس كتان ما تشتو إذا واحد كغادي كتان ما تشتو إذا أكبر يسان ما تشتو أرنتوا أنت كل أنت وأنت أسي أنتي بسقون لغنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدش الأيام ذاتك كهذي هل كان لجوسو كوبي كرين وحنا كلا هايين إنشنير أحمد حاشي محمد علي حاشي عوشي سينب عبد عيسى وحايقونا لنكا تليفون كاكا غيب غالي حفلة دا مدحنا مامولكا خاتم استيت اوف صوماليا وحانا كغيب غالي مدحويناها مامولكا خاتم استيت اوف صوماليا إيه وزيركا مدحتو يدا حفلة الأيا وحيكون صور دماغي جو فرحتين. برساق علي بن بن تلفزيون كعالمي كان رويال تي في وضن كيسو تجا إمارات كعربته. انتا ايان كسو قبقبين ايا داود ايان لو ورخيات كلا سعوتين تي فيغا رويل اني بو مريان سيلا ايان ايدن لسعو سيني اني ايو باهدي كليتي ايو ورخي ايقلاقي بقشرا لما انتين ويسكدو بنا وحن انك قتلينا سيدا ايو نبا كليفو